ku soo dhawaada sheeko jacayl oo tixana ah laguna magacaabo iska kaylow. Sheekadana waxay dhex martay wiil la yiraahdo Xamse iyo gabar la yiraahdo Esther. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaan si naxariis leh, markaasna like-tan muuqaalkaad iga dhistaan si uu meelo badan u gaaro. Mahadsanidin. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa in cabaar ah haddii aan dhacdiday ama aan jiifay oon hurdo iska waayay, ayaan faraha jucsaday sariirtiin aan ka soo toosay. Cabaar markii aan jimicsanayay kadib ayaan hurdadii ku laabtay, waqtiguna ma socdo. Waxaan soo ogaa inaan dhafarkaas habeenkaasi aan ka qaaday ciyaar ka mid ah horyaalka England oo aan ka daawanayay, taasna hurdo la'aanta iyo caajiska ay ii keentay. Warsheegtadu waxay sheegaysaa 3:15 daqiiqo, waqtigu gaabana oo maba socdo. Intaa kadib ciil ayaan isla tuuray sariirtii. Intaa waxaan ku soo kacay cod dhahaya Xabse, kac maamo, soo saaka maada aadaynin meel. Soo imaada dhihin, berri ayaan asad aroor hore u kacayaa si aan u sagootiyo. Waan kacay, haye maama ayaan idhi. Saacadda haddii aan fiiriyaba waa 6:15 daqiiqo. 15 daqiiqo ayaa ka hartay xilligii aan ku ballanay asad oo waxay ahayd 6:30 daqiiqo. Waxa uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde magaalada Muqdisho. Intaa kadib degdeg ayaan ku soo baxay gaarigayga ayaan furaha ku rogay wadada dheer ee wadnaha ayaan isla dhigay. Kadib bidixda ayaan u leexiyay isgoyska Howlwadaag. Waxaana fooda saaray dhinaca sayidka. Dabadeedna midigta ayaan iskula dhigay wadada Makaal Mukarraba aniga oo ku wajahan xaafadda Trebiano ee Asadow deganaa. Markii aan ka leexday jidka cadaha ee gala xaafadda baa mar qura indhahaygu qabteen qof bartamaha wadada dhex taagan. Waa gabar, taasi oon dareemayo inay daruuf baahsan ay ka muuqatay oo leh midab dabiici ah. Haddayse heli lahayd qof dhaqaaleeya, waxay ku soo bixi lahayd midab dahabi ah. Waxay ahayd qof dhexdhexaad ah oo aan buurnayn, dhex yar oo qurux Ilaahay u dhameeyay. Markii aan cabaar u soo dhawaaday ayaan bilaabay inaan hoonka yeeriyo, balse maba dhaqaaqayso. Waan u soo dhawaaday, juuqba sheegi mayso, xitaa dhaqdhaqaaqa meesha way taagan tahay. Waan soo tegay, dhegaha ayaana qaylo u saaray, maba jiro qof ii jawaabaya oo way aamusan tahay. Intaa kadib inay ii jawaabtay iska daayay, xitaa aamusnaanta ayaa la iigu dadaalay. Mar labaad ayaan qaylo dhegaha u saaray, gacmaha ayaan faraha wejiga ka geliyay anoo ku qaylinaya. Halkii aan ka sugayay inay ii jawaabto ayaa mar qura indhaheeda ilmo soo dhaaftay. Halkaa ayaan ku hakinayaa qaybta koowaad ee sheekadii iska kaylow. Waxaan idinka codsanayaa inaad si naxariis leh YouTube-ka aad subscribe igu saartaan, like-tana muuqaalka aad ii share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Mahadsanidin.